afar jeer buu dhacay afarta jeerna deemina marna gul mugan wuxuu daanona iskaad halka waxa soo gelina sababtu waa nooc marka cudud ku reebtay labada kale ku soo reebay sababtu cudud marka soo dhacay isagu marka dhaxilka ma qabsan kulmiye oranaya aniga sababtu waa nooc kulmiye wuxuu hayay ma korade xamuyn anu wadan wasan ka wadana ucid baad oran lahayd iska had sababtu maxaad oranaysaa sababtu waayo u dhacay mar u dhacay السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعوة البرتين وبرت يوتيوب channel كان كله كابا تي في كاسي أو كستا وطن برنامج شق روح بدن يو برنامج كسؤال هاد دوينا عاو سؤال شنودين ونوعي هاد الرد السياسة عيال فريا حسبيجي عيات شعسي إنا أوبنية شغلة أنت أن ترتب بالسيجرين سؤال شاسي الله حقني تدوينها كنا المجال برعو أيه وحي وجت جواب سي كل الدول waxaa daawan doontaan barta YouTube channel kan ku leenahay KBT fadlan inta ku cusubtay YouTube channel ka subscribe dhaha like ta iyo share tiinuna waa noo muhiim waxaad soo dhawaataa marka hore YouTube channel ka KBT adigoo ku bilaabay magacaaga bismillaah magacayga waa Shacib Ali Maxamed saasha Sucaybow dhawaan sida la sheegay waxa la bilaabayaa ururadii siyaasadda oo la furaya saddex xisbi baa dalka ka jira keebaad leedahay iska raali noqon nagaan waxaan oran lahaa inuu cid ban oran lahaa cid inuu sababtu waa nooc sababta wadarkiiso waxa weeyaa حسابته هو وين بقول شري ده وقلنا متى دايرة مركا ده حلنا كم قوليسن ده قولنا مدحين ومصابين مركا كل واحد ليل كريه وانا كرا أصحاب كل عصبه يلا تعيش بوس كيس مركو سو كبحه إنسو بحي تبي تغير جايجا لكن صاحب واحد كسر دوات يوتيوب channel كابي تي في أديك وكبلا بين مقعد عبد السلام محمد داير عبد السلام دو دوام وحلا فرة يستال الشيء already سياسة ده سدح حسبي أنا دلك كتيرين كواوين سدح هذا حسبي كبار أوران الهاي إسكتشوك أو waxaan u laabtay afar jeer buu dhacay afarta jeerna deemina marna gul mugan wuxuu daanona iskaad halka waxa soo gelina xisbigoodu baan jeclahay soo abdeed garan leh aad baad mahadsan saaxiib waxaad ku soo dhawaataa YouTube channel KBT TV adigoo ku bilaabay magacaaga ku soo dhawaataa magacaaga waa Maxamed hanadow dhawaan waxa la furayaa sidii ay golayaasha guurtida sheegeen wakiiladuba xisbiyadii ururadii mucaaradka saddex xisbi baa dalka ka jira keebaad oran lahayd iska had oo raali ahow way yarto oo oran lahayd xisbiyada magacooda maadii adoo aan ka sheegin xisbiyada dalka xisbiyada dalka kima ka jira ucud baan oran lahayd adoo iska had sababtu waa nooc marka cudud ku reebtay labada kale ku soo reebay sababtu cudud marka soo dhacay isagu marka dhaxilka ma qabsan marka soo dhacaa marka soo dhacaa baan ku weydiinaya dadweynaha barcawdiinay saddex waxa la furayaa ururadii siyaasadda sida golayaashu sheegeen saddexda xisbi ee imika jira keebaad oran lahayd fadlan iska raali noqo يوعد sababtu waa nooc meel ba ma haysto deekaas waa nin walana marra iska marra ciru daraya marra musabix uu daraya ayuu daraya waa yahay booskiisa ya jeclaan lahayd inuu soo libaaxyada ciro musabixina waxaan leenahay inaan jilaac baatay gobolka niyo nooga dig waxaad soo dhawaatay YouTube channel KBT TV adoo ku bilaabay magacaaga aadan maxamed baa walaal dhow ku soo dhawaad jaro aadanow dhawaan waxa la furayaa sida la sheegay xisbiyadii siyaasadda ururadii saddex xisbi baa dalka jira saddexda xisbi kabaad oran lahayd iska had دميد والنت كلمية ده والكلاسيكو يو وطني ده وحنا له عد سكت قول بعد وحوم هين عد سببته وانا ده قول بحسب ما هين لما حسب ما شعبية يضل تسقول بوا سك مش سكت تاجي نيو مش سكت تاجنا واي بوسك واي محاد بوسك وكبحه يلا تعلان لا إنه صاقل عن تعلان من سياسة كوا شو هذا الريا هذا الركوع وحاجة سياسة كوا ما لا صاحب واحد سو دواته يوتيوب channel KBT في هذا كبلا مقعد كبلا صاحب مقعد محيتين ciidiinow sida la sheegay dhawaan waxa la furayaa ururada siyaasadda saddex xisbi baa dalka ka jira keebaad oran lahayd iska raali noqo iska had waqtigaaga u dhamaaday kulmiye oranaya aniga sababtu waa nooc kulmiye wuxuu hayay ma korade xamuyn anu wadan wasan ka wadana waa yahay iyaad ku bedelisaa booskiisa inuu soo galo booska waxaan ku bedelayaa deebaadki xashbaartiga anagu ayaan wadana anagu xashbaarti waxaad ku soo dhawaataa YouTube channel KBT TV adigoo marka hore ku bilaabay magacaaga السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعي وحليل عبد الرحمن شيخ موسى وكله هي يوتيوب كابا تي في أدب مازتي عبد الرحمن دوام وحلا فريا سيدا قلياش شيغين ururada siyaasadda dalka saddex xisbi baa dalka ka jira saddex xisbi marka kulliba mid baa dhacay ama laba hadana wada dhicin ba yaad oran lahayd keebaad oran lahayd iska raali noqo opposition ka noo banay niyow anigu waxaan filayaa saddexda xisbi in ay laba kamid inay dhici doonaan labadaasna waxaan u maleeyaa inuu yahay kulmiye iyo ucud
sababtoo xisbiga wadani wuxuu haystaa shacbiyad aad weyn buu haystaa dadkii way baraarugeen dadkii xisbiga wadani ayay doonayeen inay ku bedelaan change ku sameeyaan marka waxaan u malaynayaa xisbiga kulmiye kolley dadkii intii badneed way ku wada xareen dhinaca kale u soo wada wareegeen yaad oran lahayd naga hadh labadoodaba dee maxaad ku bedeli waxaan ku bedeli lahaa dee horta lama garan karo laakiin waxaan siin lahaa labada darafyada siin lahaa darafyada soo dhaweyn Somaliland gobolada labada dhinac dee kuwaas soo dhaweyn adeer waxa ku soo dhawaata marka hore YouTube channelka Kaaba TV adoo ku bilaabay magacaaga Cabdiraxmaan Aadan Ismaaciil Cabdiraxmaanow adeer adna waad mahadsan tahay waxa dhawaan la bilaabaya sida la sheegay ururadii baa la furaya siyaasadda saddex xisbi baa dalka ka jira keebaad oran lahayd fursad banne oo inta tartan gelin ba iska sii had horta waa mahadsantiin anigu runtii waa mahadsantiin Sab TV Kaaba TV laakiin waxaan oran lahaa anigu xisbiyada hore iska joogan laakiin xisbi bal islaamnimada u yara janjeero oo maaragtay oo xagga wadaadada iyo nidaamka wadaadada u soo janjeero oo maaragtay diinta maaragtay waxay nooga tari karaa hal lagu bedelo hal furo saddexdii xisbiyo jooga kaasi ma iman karee saddexda xisbi marka keebaad oran lahayd iska had anigu runtii waxaan oran lahaa anigu dee horta ma doonayo inaan xisbi gaar ah idhaahdo maaragtay aan taageero laakiin waxa fiican bal xisbiga diineed almuhim mid halagu xoojiyay aad baad mahadsantahay saaxiib waxa ku soo dhawaatay YouTube channelka Kaaba TV adoo ku bilaabay magacaaga waa ku dhawahay channelka magacaaga waa Farxaan Jaamac Maxamuud Nuur Farxaan Jaamac dhawaan sida golayaasheenu sheegeen guurtida iyo wakiiladuba waxa la furay ururadii siyaasadda xisbiya la dooranaya marka saddex xisbi dalka ka jira saddexda xisbi keebaad oran lahayd iska had run ahaantii saddexda xisbi horta xisbiga wadani waa xisbiga dalka hogaamin doona insha Allah mustaqbalka soo socda wuxuuna Faysal Cali Waraabe aad baan u taageeraa iska deenaya xisbiga maxaafidka baan anigu oran lahaa raayahaanteeda iska had sababta run ahaantii dadkii waqtigii hore xisbiyadii hore iyo siyaasadda dalka maanta ka jirta marka loo eego waa hogaamin kara waa xisbiga wadani Cabdiraxmaan Cirri hogaamin kara dalka waaye wax badan buu soo maamulayo inuu muga dad kale ku eego u baneeyo dadkan jecelahay waaye jagadiisa markuu baneeyo yaad ku bedeli leed jooga rag siyaasiyiin badan baa jira run ahaantii waxa ku bedeli lahaa xisbiyada hadda la furayo oo dadkan cusub baan xisbiga ku soo bedeli lahaa waan ku eegi lahaa iyagana wax qabadkooda waayo dad badan oo maskaxda iyo hayo wax qabadka baa jira oo aan laakiin fursad aanan u helin marka dadkaas aan anigu oran lahaa lagu soo dhaweeyo aad baad mahadsantahay walaalo waxa ku soo dhawaatay YouTube channelka Kaaba TV adoo ku bilaabay magacaaga waan dhowdahay magacaaga Cabdilaahi waxa la furayaa xisbiyo tartan baa dhacaya saddex xisbi ee dalka ka jira keebaad oran lahayd intaan tartan ku dhicin iska sii had ucid baad oran lahayd iska had sababtu maxaad oranaysaa sababta waayo u dhacay aad baad mahadsan waxa ku soo dhawaata walaalo YouTube channelka Kaaba TV adoo marka hore ku bilaabay magacaaga Sarmaakow doorasho la furaya xisbiyo cusub kowde dalkana saddex xisbi baa ka jiray xisbigeebaad leedahay intaan doorashadu harin dhicin iska had adigu ucid sababtu waa nocma waa ustag aad baad mahadsan daawadayaal intaasi waxay nagu soo gabagabowday barnaamijkeennii maanta kaasi oo la magac baxay Faale Fagaare oo aynu ku dhex weydiino su'aalo kala duwan dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco kaasi oo maanta la dhex qaadnay su'aasha ahayd saddexda xisbi qaran kadib marka la furo doorashada inta ka hor intaan la furin doorashada ayaan uga jeedaa keebaad oran lahayd iska had oo taasi oo dadweynuhu ku soo dhiibtay fikirro aad u kala duwan hadda YouTube channelka ku cusubtiin subscribe dhaha like iyo share tinuna aad bay muhiim